maanta annagoo wakiilka ururada SNSJ ku wada jira kala ah SIMHA, SOMA, FESOJ iyo SJS, waxaan halkan u taagannahay inaan ka hadalno amarkii ka soo baxay dowladda ka soo baxay ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta uu ku dhawaaqay ee ahaa in la joojinayo amaba dembi ay tahay faafin kasta oo taageeraysa Al-Shabaab ay dhaheen. Marka annagu waxaan ka shaqaynaa xuquuqda wariyaasha, ma rabno in wariyaasha ay noqdaan qaar meelaha lagu bacsada hadhowda dowladda ay bacsato. Waxa waaye hadhowdii wax la wada leeyahay haddii laga wada hadli waayey si gaara maratay wariyaashii loo beegsaday amarkaas lagu beegsaday waxaan u aragnaa marka inaan ka hadalno, taasaa noo caddaatay. Marka arrimahaasi waa arrimo maratay oo ahayn in muxuu xaq loogu leeyahay in wariyaasha maratay amar saas oo kale lagu soo rogo. Wariyaasha muwaadiniin waaye, iyagaa yaqaana wixii xun iyo wixii sanba iyagaa yaqaana. Marka horena waa uga hadli jireen marmarsiiyana hadda uma noqonayo maratay in muxuu ahaa cida lala dagaalaa maratay muxuu ahaa waxa ka joogsadaan waxaas. Marka waxaan leenahay wasaaradda dowladda kulli waa ku fududaadeen arrintaasi wax la wada leeyaheed. Sidee maanta wixii ka dambeeya loo shaqayn karaa ee wariyaasha war u raadin karaan? Ma dhacayso inay war raadiyaan. Cabsiba ilaa shalay iyo daraad iyo jirtay oo aan war ka dooni karin. Sidaa dareeteed marka waxa waaye arrintaasi waxay ku tahay fool xumee ku tahay dowladda laftigeedii. Wariyaasheeda hadday maanta warka ka aamusaan macluumaad ay waayaan maxay dadka siinayaan? macluumaadka dastuurka ay soo xigteen haddaan la sii xiganno waxa waaye macluumaadka inaan helno waaye wariyaal haddaan nahay. Macluumaadka dowladda laga helo meel walba laga helo, hal la aamusay marka noqonaysaa? intaasaan ku gaabinaya. Cabdalla, iga dambeeya.